kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa s b c. Kusoo dhawaada warkii caalamka oo telefishinka aad ka daawataan, waxaana soo jeedinaya anigoo cabdirashiid cismaan shaalcaa qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah: wasiirkii warfaafinta xukuumadda federaalka soomaaliya oo xilkii iska casilay oo sheegay in isaga iyo madaxda dowladda federaalka soomaaliya ugu sarreysa ay u kala arag duwaanada arrimo dhowra. taliyaasha ciidamada milatariga iyo booliska ee somalilan oo ka hadlay xaaladda degdeg ah ee lagu soo rogay qaar ka mid a degmooyinka gobolka sanaag. ciidamada dowladda federaalka soomaaliya oo la wareegay deegaanka berire ee gobolka shabeellaha hoose, sidoo kaletana waxaa ka hadlay la wareegidda ciidamadu ay la wareegeen deegaankaasi ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka soomaaliya xasan cali khayre. dowladda soomaaliya oo gargaar isugu jira raashin iyo daawo gaarsiisay deegaanada caanoole iyo sabiid ee gobolka shabeellaha hoose oo dhowaan ciidamada dowladdu ay la wareegeen. daawadayaal, kuwaas waxaan qaar ka mid a qodobadii wararka caalamka ugu door karoonaa qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada goor dhow. Marka horese qadar adeega bulshada.